asalaamuullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba soo dhowaada marinka qanso dagaalka ka socda oo marba marka si ya, si ma wa wa ka dambaysa sii cuslaanaya ama sii adkaanaya ayaa dhinacyada ku dagaalamaya waa guutooyinka wax iskacaabinta reer falastiin iyo ciidamada duulaanka ah ee maamulka yahuudda ee waxa ay isu adeegsanayaan wixii tabco xeelad iyo sidoo kale awood iyo itaal ay lahaayeen reer galbeedka ayaa si weyn waxa ay ula yaaban yihiin tabaha iyo xeeladaha cusub iyo awoodda cajaa'ibta leh ee ay adeegsanayaan guutooyinka wax iska caabinta reer falastiin gaar ahaan koonfurta marinka gaza dagaalka ka socda waxaynu fiirin doonaa qaar ka mida khubarada ama xeeldheerayaasha milatery ee dalalka reer galbeedka oo quus iyo rajabeel ka taagan guul ay gaadho israa-eil iyo in ay haba yaraateah wax uu natiijo ah ay kala kulanto waxaana labadani khabiir ama <fen> hmm. xeel dheere ay si cad ugu baaqayaan dagaalkan inta ceebta iyo fadeexadda ka soo socota aanay bannaanka imaanin in israa-eil ay dib uga baxdo guud ahaanba marinka ghaza hawshana loo daayo arrimaha diblomaasiyadda iyo wadahadalka bal hadda waynu fiirin doonaa khabiiradaasii iyo aragtidooda ee dagaalka ka socda koonfurta marinka khasa gaar ahaan degmada khayonis iyo nawaaxigeeda waxaa saacadihii lasoo dhaafay aynu arkaynay amaba uu ahaa mid aad iyo aada u culus tabaha iya tabaada, iya daha, bhaen, iyo tabcada da, iyo weliba xeeladaha ama istaraatiijiyadaha milateri ee ay la soo baxeen gutooyinka wax iskacaabinta reer falastiinna waa midda ka yaabisay khubaradii iyo raggii looga dambeeyey arrimaha milateriga ee sheeganayay reer galbeedka mar baa markaa ka dambaysa tabcada iyo taatikada milatery e ay isticmaalayaan dabinnada iyo sidoo kale xirfadaha cajaa'ib kale eeay adeegsanayaan guutooyinka wax iskacaabinta reer falastiin waxa ay sii niyad jabiyeen oo ay quus iyo rejabeel gaadhsiiyeen iska daa ciidamadii israa'iil ee ku jiray goobaha dagaalka ah kuwii taageersanaa ee joogay dalalka qarbiga taasina waxay keentay in ay qayladhaan afka furtaan inay dhahaan waxa ka socda marinka ghaza waa wax yacni maaragtaa lagu cebran qaato ee wax caadiya ma aha tusaale ahaan waxyaabaha ay soo qaadanayaan ayaa waxaa ka mid a istraatiijiyadda milatary ee ay diyaariyeen hogaamiyayaasha dagaalka ee gutooyinka waaxiska caabinta gaar ahaan cisadiin alqazaam mar walba waxay iska dhaadhiciyaan marka ay arkaan iyadoo oo aad wax loo duqeynayo diyaaradaha reer galbeedka iyo kuwa israaeil iyo balaayada wada socota oo wax walba ridaya markay arkaan waxay soo dhawaystaan in la baabi'iyey ama ugu yaraan digada laga dhigay qaybo dhan oo ka mid a gutooyinkii wax iska caabinta haddana daqiiqada kadib waxa ay arkaan madaafiicdii oo ku hoobanaya talaabiib ilyaad xayfa iyo magaalooyinka kale ee israaeil dhinacii lugta waxay arkaan taangiyadii israa'iil oo tarab tarab u go'aya yacnii awl hore labo iyo mid iyo waxbaa meelaha yar maaratay laakiin kuwii hadda horin horin loo gubayo oo wiilal aan baqanaynin oo ciidanka ka sokeeya taangiga ee difaaca iyo dhufaysyada ku jira ayna arkaynin inta a yar soo kacaan soo socdaan soo socdaan soo socdaan ay taangigii qabadsiinayaan kadibna taangigii qiiqayo askartiina jaan iyo cidhib meelay dhigtay la weynayo taraabyada ama dabinnada cajaa'ibta ah ee inta ciidan marka ay soo weerartamaan laga hor tago loo soo cararo kadibna markii la gaadhsiiyo meeshii la rabay ama ay soo gaadhaan xagga iyo xagga looga imaanayo kadibna halkaa lagu dubanayo arrintu waxay noqotay layaab ciidamadii israa'eil wixii ku dhici lahaa baa ku dhacay wax allaale iyo wax awooda oo ay reebanayaanna ma jirto marba marka ka dambaysana hawshu waxay noqonaysaa mid cirka isku sii shareeraysa haddaba aynu fiirinno khubaradan iyo saraakiishan yani military ama culuumta milatariga iyo difaaca ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn canada iyo maraykanka aynu ku horayno thomas batrick kanin oo ah khabiir ama xeeldheero milatery oo wax ka dhiga xarunta ciidanka amniga iyo daraasaadka istaraatiijiyadeed ee calgari thomas batrick waxa uu leeyahay gutooyinka waxiskacaabinta reer falastiin waxa ay marba marka ka dambeysa la soo baxayaan tabo iyo xeelado cusub oo runtii ku adkaaday in ay ka gudbaan ciidamada israaeil tusaale ahaan khanyonis dagaalka ka dhacay waxaa saacadihii lasoo dhaafay oo dhan aynu arkaynay cududda iyo awoodda aan la dhayeelsan karin ee ciidamada israa'eil ay ku galeen aaggaasi waxay isticmaalayeen sida uu sheegay taliyaha ciidanka israaeil awood buuxda oo ah cir dhul iyo bad iyo afantarigii iyo gaadiidkii gaashaana tan marka dawlad awood badan sida israa'iiloo kale ay isticmaasho waxay muujinaysaa inaanu dalkaasi waxba la hadhan ee ay ka go'an tahay in uu cadowgiisa kasoo horjeeda burburiyo laakiin isticmaalka awooda intaa la eg oo ciidamada lubta iyo gaadiidka gaashaaman ay taageerayaan nooc kaste oo diyaarad ah duqayntuna ayna kala joogsi lahayn la duqaynayo goobaha yacni loo filayo inay ku jiraan cadowgu waxba kama bedelin ilaa iyo hadda awoodii iyo cududii qizam waayo marba marka ka dambaysa waxaynu arkaynaa qorshayaal cusub dagaaladii oo sii laba kaclaynaya iyagii oo aad moodo kuwii waxaasu ku dhacayayba inayna ahayn alqaraara halka la yidhaahdo buu yidhi waxaan dareemaynaa buu yidhi wax weyn inay ka dhaceen halkaa ciidanka israa'eilla in loogu dhigay dabin waa thomas batrick kanan dabinku militari ahaan waa waxyaabaha ay kooxi ku guulaysato ama uu ku guulaysto ciidan dabinkaasi wuu noocyo badan yahay waxay samaynayaan ciidankay u cararayaan wax yacni maaragtaaytulaga itaal roonaaday oo kale iska dhigayaan kadibna waxaa dhacaya qorshe la dejiye oo logu talagalay ciidanka in dabinka lagu geliyo haddii markaa ciidanku aanu ka digtoonaanin oo aanu ka feejignaanin oo mar walba khayaanooyinka cadowga aanu qorshaha ku darsanin waxa uu ciidankaasi gelayaa khatar iyo haliis aada u weyn isagoo sii wata qormadiisa waxa uu leeyahay mar walba waxaynu arkaynaa qaabka difaaca kooxaha waxiskacaabinta reer falastiin inuu yahay mid si weyn loo diyaariyey oo loogu talagalay in lagaga hortago cududa ciidanka israa'eil dagaalka nasashala'aanta ah yacnii aan joogsiga lahayn ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda ahi waa mid ka mida caqabadaha waaweyn ee ciidamada israa'eil ay wajahayaan waana mid wax tar weyn u leh kooxaha isticmaalaya hanaankaas waana hannaanka ugu qallafsan ee loo adeegsado ciidan tusaale ahaan cududa ciidanka israaiil oo kale waxa ugu dhow ee wiiqi karaahi waa nidaamka ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah iyada oo kolba meel laga soo gelayo oo ciidankii loo diidayo jiif iyo joog ama inay nastaanba oo weerar yacni joogto a lagu hay taasi oo gaadhsiinaysa buu yidhi askariga in uu u dul qaadan waayo ama uu ka dhammaado adkaysiga iyo samirkii uu u lahaa ka hortaga weerarada noocaasa oo ugu dambayntana niyadjab ay ka dhalato waana qorshaha iyo tabcada ay isticmaalayaan kooxahan taasi oo ah in kolba dhinac laga soo galo ciidanka xagga laga soo galo dib lagaga yimaado horay lagaga yimaado kadibna ciidanku uu garan waayo meel laga jiro tani waxay faa'iido weyn u leedahay wuu kuleeyahay wax iska caabinta reer falastiin sidoo kalena waxaa khatar ay ku tahay siiwadida ciidamada israa'eil ee dagaalka dhammaystiran cududa cirku ma shaqayn karto mana guulaysan karto haddii cududa dhulku aysan ahayn midda ay taageerayso ee mar walba ay caawinayso cududa dhulkuna waa midda rasmiga ah ee loogu tala galay in ay waxqabato aan ka gudubno thomas patrick kanin oo uh, e, ka mid a xeeldheerayaasha milatary jaamacadda ama xarunta ciidanka iyo amniga daraasaadka istaraatiijiyadeed euniversity of calgary ama calgary jaamacadeeda aynu markaan fiirinno dhinaca iyo maraykanka mid ka mida xeeldheerayaasha iyo khubarada milatary e, wax ka dhiga jaamacadda caalamiga ah ee milatariga ayaa waxaa uu leeyahay waxaa lagu magacaabaa colonel david rabon waa guddoomiye ku-xigeenka waaxda milatariga ama a akuliyada milatariga ee amniga caalamiga ah ee jaamacadda difaaca qaranka waxa uu leeyahay colonel david rabon toddobadii maalmood ama toddobaadkii xabad joojinta wixii ka dambeeyey dagaalkii bilowday in labada dhinac dhan waliba uu isticmaalayo awoodihiisii kaydka ahaa tusaale ahaan buu yidhi israa'eil waxay adeegsanaysaa awood buuxda oo cir dhul bad iyo berriba leh taasi oo ay ogu tala gashay in ay ku wiiqdo awooda kooxda ayna ku khasabto in ama ay isdhiibaan ama la baabi'iyo oo laga adkaado oo ay kala firxadaan halka kooxda kale iyaguna ay isticmaalayaan awoodooda oo dhammaystiran inta aan ka ognahay ee ay iskaga caabiyayaan ciidamada israa'eil oo ay og yihiin hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin ayna ku sii sugnaadaan goobahooda okay marka xaalku sidaa yahay ciidanka israa-eil waxa uu wajahay gaabis xaddhaafa tusaale ahaan kowdii bishan diseembar toddobaad ka hor duulaankii bilowday ilaa iyo hadda wax horumar ah oo laga sameeyey dhinacna ma ay jirto ayuu leeyahay tani waxay ku timid tani waxay ku imaanaysaa buu yidhi xeeladaha iyo istaraatiijiyaddii oo ay beddeleen gebi ahaanba guutooyinka wax iska caabinta reer falastiin wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay maalmihii xabad joojinta waxay sameeyeen waxay dib u dhiseen qaaddifaacii ciidankooda waxay sidoo kale adkeeyeen isku-xidhnaantii guutooyinka wax iska caabinta sidoo kale waxay beddeleen xeeladihii dagaal ee ay ku wajahayeen waxay horay soo mariyeen buu yidhi guutooyinka ugu adkaa ciidankooda iyaga oo adeegsanaya hubka istaraatiijiga ah ama hubka yacni aangafin goobaha loogu talagala sida ayuu yidhi qoryaha snaybarka loo yaqaano iyo qoriga loo yaqaano korneetka labadan qori buu yidhi oo ah qoryo casri ah waxay noqdeen aalad si weyn u gilgishay ciidamada israa'eil ayaguna qorshihii ay ka lahaayeen qoryahan oo sida uu aaminsan yahay yacni colonel david rubbon ay boqolkiiba labaatan ka adeegsadeen ay wax badan saaxadii dagaalka ka bedeleen hakisayna horu socodkii ciidanka israaeil isticmaalida sidoo kale buu yidhi waxay soo kordhiyeen isticmaalida diyaaradaha iswada ee aan dib u soo noqon markii la diro yan a diyaaradaha isqarxiya e daroona ad agabka milatery ee noocan ah horay uguma ayna isticmaalin dagaalkii waqooyiga haddii ay isticmaaleenna waxay ka isticmaaleen buu ku leeyahay wax ka yar yacni two percentage ama laba boqolkiiba yo ka isticmaaleen laakiin hadda waxay isticmaalayaan in ka badan boqolkiiba labaatan haddana weli waxaa jirta buu yihi in ay reebanayaan ama ay tashiilanayaan ama ay ilaa xad ku dadaalayaan ayani agabyaa noocana in aanay wada isticmaali beddelidda khidadda milateriga waxauu sheegay inay tahay dharbaaxo aad u weyn oo durba ciidamada israa-eil ay dareemeen tusaale ahaan buu yidhi marka laga dagaalamayay ama waqooyiga khidadii dagaalka ee lagu galay baytlaahya iyo meelo badan oo kale a baytxanuun juxradiig oo kale waxa sheegay inay ku qaadatay ciidamada isra'eil wax kooban inay gudaha u garaan deegaamada oo ay ciidamadu siqayeen iska caabintuna ay ahayd yacnii mid gadaal ka soo xoogaysanaysay laakiin markii hore laakiin middan koonfurta oo sida uu aaminsan yahay xarun u ah hoggaankii kooxda xamaas waxay sameeyeen buu yidhi taatiig iyo khidado ay ku geysanayaan khasaare baaxadle waxaana ka mid a buu yidhi khidadahaas in ciidanka meel layska tuso kadibna ciidanka markii meel layska tuuso ay ciidanku dalbadaan dabaabaadkii iyo diyaaradihii iyo agabkii halkaana ay gebi ahaanba ka baxaan isla daqiiqada gudahood meel baa laga soo axbadaynayaa bidix baa laga soo axbadaynayaa ciidankii xabaduu bilaabayaa diyaaradihii baa la dalbanayaa diyaaradihii baa soo didaya markiiba waa baxeen ayaga laba xabad saddex abay soo ridayaan oo ciidanka xaggaan joognaa tani waxay keenaysaa buu yidhi in ciidankii jaawareer uu ku dhaco yacnii xaggaa layska tusay waa looga baxay diyaaradihii iyo taangiyadii iyo wixii oo xaggan kusoo jeeda ayaa xagga kale laga soo gelayaa kadibna maxaa dhacaya in ay meel bannaan ama difaac la'aan ay ka helaan gaadiidkii dagaalka oo ay qabasiiyaan bahalladii in meelo fog fog oo aaggii ay ka filayeen aan ahayn in laga soo liishaamo ciidanka tabcooyinka noocana waa tabcooyin aanay dhinaca waqooyiga horay uga isticmaalin oo ku cusub buu yidhi dhinaca koonfurta guutooyinka sida gaarkaa u tababaran ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay yihiin kuwa yacni dhibka ugu badan geysta ee ciidanka la ciyaaray tabcooyin iyo xeelado cusub oo aanay ku baraarugsanayn tani waxay keentay buu yidhi in ciidamadhan ay soo gaadho dhibaato aad u xooggan taasi oo marka ay dhacday si cad ay u muuqatay inaan laga baaqsan karin halista ciidanka ay galeen keenaysana markaa intii ciidanka gacanta lagu dhigi lahaa adigu gub tabcooyinkan iyo tatikadan cusub buu yidhi ee dhinaca koonfureed ku soo caanbaxday waxay muujinaysaa buu yihi kooxdan in aan laga adkaan karin in kooxdani ay u diyaarsan tahay dagaal dabadheer wuxuu dib ugu noqday wixii dhacay toddobadii oktoobar ilaa iyo maalinka maanta ah oo laga joogo laba bilood iyo maxaanku idhaadaa ita ku dhowaad toddobaad waxaa weeya buuyidhi marka qorshe dhisan la dejiyey ayuu ahaa buu yidhi waxaa la soo bixi doonaan buuyidhi hadduu dagaalku sii socdo khidado iyo kaartooyin hor leh oo cusub taasi oo geyaysiin doonta buu yidhi ciidamada israa'eil inay gaadhaan meel aan waxba laga qaban karin sidaa daraaddeed waxay ku habboon tahay buu yidhi in dib loo qiimeeyo oo dib loogu noqdo xaaladda oo mar walba qiimaynta qorshayaasha milatarigu ay noqdaan kuwa miiska hore saaran ee aanay noqonin howlaha miiska saaran ha la burburiyo ha lasoo qabto iyo dullaanku ha sii socdo waxaa ka dhalan doona buu yidhi guuldarro ilaa iyo hadda ma jirto buu yidhi wax natiijo ah maxay soo bandhigi karaan buu yihi railcidnu l ad hal qofa mayna soo helin hal hogaamiye ah oo ay dileen mayna sheegin miday soo qabtaan haynoo dambeeye e maxaabiistii warkooda daa yanii in dad shacaba isbitaallada laga soo aruuriyo waa la fahmayaa buu yihi yn waxa kallifaya buutaatu ka daran inta ayna dhicin oo aan ciidanka israa'iil la aruurinin oo iyaga oo laysku daba xidhay aan la soo daynin waa in deg deg looga fiirsadaa ayuu yidhi sii socoshada dagaalka colonel david rabon oo e, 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 si yani, da si, ka mid so a oo ah guddoomiya ku-xigeenka waaxda milatariga ee kuliyadda amniga caalamiga ah ee jaamacadda difaaca qaranka ee maraykanka oo aragtidiisa si weyn yacni uga dhiibtay dagaalkaasi ka socda marinka khaza waxaana isagay iyo weliba khabiirkii ka horreeyey labaduba ay muujinayaan in aan laga adkaan karin si walba oo loo burburiya magaalada yani qurmooyinkooda waa dheer dheer yihiin laakiin si kasta oo loo burburiyo loo baabiciyo laysugu dayo in awood kasta la adeegsado suuragal maaha buu leeyahay in dhayal lagaga adkaado oo durba la yidhaahdo waa soo afjarnay marka intaan idinka laydin soo afjarin idinku howlgalka soo afjara ayaa u taagan yahay guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa guud ahaanba shacabka reer falastiin iyo guutooyinka waxiska caabinta ee rabbi subxaanahu watacaalaa garabkooda uu galay allah ha u sii labajibaaro gargaarka iyo taageerada ay xagga alle ka helayaan maadaama aysa jirin xag aadame wax ay ka bedeli karaan xaaladda oo sidii alle uu u dhigo uun u socon doonto tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow قال حسن او اذن لي في امان الله